baqiye maxamed ismaaciil oo mayor ka ah degmada islington ee magaalada london oo maanta ku safar ku timid magaalada berbera ayaa wareysi gaar ah siisay telefishinka star waxa ay faahfaahin ka bixisay kulan ay magaalada berbera kula qaatay mayorka degmada berbera iyadoo la sheegtay raaqii in magaalada berbera iyo qaabka bilicdeeda aad u la dhacsan tahay sidoo kale waxa ay mayorka degmada berbera ku amaantay wax qabadka dhinac walba uu ka hirgeliyay magaalada berbera Bismillaahir Rahmaanir Rahiim anigu Raaqib Maxamed Ismaaciil oo ah meerka London Borough of Islington ayaan ahay degmada Islington baan duqeyd ahay waxaan maanta joogaa goobta Berbera waxaan la kulmay maanta Cabdishakuur Maxamed Xasan waa meerka Berbera runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay oo uga mahadcelinayo waqtigiisu ii horay inuu arko iyada magaalada weliba fasax tahay ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaan kala noo mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera meel wali ka joogaan bas sida quruxda badan ee wadankooda iyo ugu kalsoon yihiin meerkooda magaalada Berbera quruxdeeda ma sha Allah Ilaahay inay ku baarigo waxa badan ma ka wada hadalnay meerka waxaan ka wada hadalnay kamida in runtii sidii dhalinyarada shaqo abuur lagu sameyn lahaa waxaan ka wada hadalnay sidii runtii looga mira dhalin lahaa in waxyaabo badan oo qani ku yahay wadankeena Somaliland ambaba berbera lefteedu ay qani ku tahay sidii mineralska iyo alaabada taala dhaqaale loogu sameyn lahaa dhalinyarada oo shaqo abuur looga sameyn lahaa waayo dhalinyarada Somaliland ambaba dhalinyarada berbera waxaan u maleeynaa 700 ayay dhalinyaro aan haysanaa wadanka runtii wax ka baratay oo shaqo u baahan marka waxay u baahan yihiin sidii fikrada kala duwan shaqo looga abuuri lahaa ambaba berbera ambaba wadanka Somaliland gabi ahaan taasina waxa way qaadanaysaa waqti dheer iyo jahood badan iyo sidii wax innovation loogu sameyn lahaa iyo wax isbeddel badan dhalinyarada loogu sameyn lahaa dhalinyarada in la dhiirro geliyo oo laftooda la yiraahdo intay dibadda qaarkood wax ka hafilayaan inay dibadda u baxaan inay halkana waxa dibadda ay ugu cararayaan yaala oo wadankooda iyaguna ay u soo jeedsadaan waxaan kaloon ka wada hadalnay inaan meerka Cabdishakuur Maxamed Xasan ku soo casino wadanka Ingiriiska taa lafteeduna iyaduna waa midan markan noqdo insha Allah hawlgali doona hadduu waqtigu noo saamaxo waxaan ka wada hadalnay sidii dowladaha hoose ee xagga Ingiriiska weliba London aan iskugu xidhi lahayn berbera ambaba degmooyinka kale ee maxaa la yidhaahaa Somaliland laakiin khusuusan berbera waayo berberi maanta waxa weeyaan dee waxaan haysanaa berbera corridor dp well waa wadan runtii aad iyo aad qani ah waxa weeyaan wadan runtii Somaliland caan looga yaqaano oo sabaanadii horena marka laga hadlo ambaba carabta ambaba gaalada ambaba ingiriiska marka la yidhaaha berbera waa magaalo runtii dee ka magac dheer magaalooyinka kale ee Somaliland waayo dekadeeniiba dee taana inoo keentay marka waxyaabo badan baan runtii ka hadalnaa intaasi horta ku soo kuntay energy-ga waxaan haysanaa runtii cadceed aan kala go'aynin oo taa lafteeda tamar laga dhaliyo marka siday ula jaan qaadi lahayd berberi caalamka hore u maray amba energy-ga ambaba maxaa la yidhaahaa sustainable maxaa la yidhaahaa jobs dhalinyarada lagu kariit gareeyo waxyaabaha san ka hadalna haddii ilaahay noogu talagalay inaan wax meedha ka dhalinay ilaahay baan ka sugeynaa runtii adiga iyo in badan oo kalena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaal magaalada berbera maxaad ku aragtay intii aad joogtay maasha allah waxaan runtii ku arkay waxyaaba aanan imika magaalada hargeysa un baan runtii ku koobnaa marka waxyaabahan ka arkay magaaladan berbera waa wax cajiib ah dariiqyo way leedahay marka gaadhiga aan la soo marayno runtii dee waxay leedahay calaamadihii caalamka laga yaqaanay science-kii maaragtay road science-kii marka horta taasa iyada runtii waxaan markii horeba kaba filaynin oo lagu farxa ah qof aan wadankiisii ka bixin oo meera oo aqoon dibadeed la imanin oo wadankii siduu u kala wado iyo siduu u socdo iyo kala dambeynta taasaan runtii wax lagu farxaa laguna hambalyeeyaa because dadkeenu ma yaqaanaan qofka wax wanaagsan sameeya in lagu hambalyeeyo marka horta iyo sidii magaalada u socotay haadiga u tahay kala dambeynta ayaa wax walibana ka dhalata marka anigu taasaan runtii meerkan ku hambalyeynayaa dadweynaha Somaliland oranaya kala dambeyntu waxay dhalisaa iyo daacadu siduu meerku ugu shaqeeyo magaalada Berbera waxyaabaha kamid ah oo meerka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan uu qabtay waxa kamid ah bal eeg dariiqa kolaba isma lahayn
wadan magaalo Somaliland kamid ayaa in dariiqa barsiis dariiqa si uu habaysan yahay waxyaabaha soo qabtay magaalada Hargeysa marka tagana waa la yaaba marka bal waxaan u sheegayaan fariin dheer u diraya meerka magaalada Hargeysa iyo meer ku xigeenka magaalada Hargeysa halkaas un baa u macallin wax kale idin oran maayo bal magaalada Hargeysa marka nimaadno ama dadweynuhu ku nool yihiin waka wata berberi bal Hargeysana tusa dadweynaha reer Soomaaliland aad baan idin salaamayaa ma sha Allah ruuxda Soomaaliland badeena berbera caalamiga ah runtii aad iyo aad quite strategic ah waa wax lagu farxo anigoo ku maanta jooga magaalada berbera badaha caalamka markaan tagno runtii lacag baa la siistaa inaad horta badaba agteeda timaado de waliba badda caynka naturalka ah marka runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradan reer berbera ma sha Allah aad baan idin ku faraxsanahay dalkiini weeye wax ka qabsada wax halkan baxayaa badan baa laga dhalin karaa qani bayna ilaahay baa wadan qani in siiyay marka dhalinyarada reer Soomaaliland meel walay joogan baa waxan leeyahay badda berbera iyo barigeedaba qani Soomaaliland way tahay محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في مقالة بربرا.